waxaan rabaa inaan ku daro oo aan ka bilaabo inaan marka u horeysa u mahad celiyo dhammaan dadweynaha reer Gaalkacyood oo si sharaf leh oo mas-uuliyad ku jirto noogala shaqeeyay labadii maalmo ilaa shalay toole ilaa maanta, sidii aan hawsha imaanshaha ra-iisul wasaaraha ay ugu dhici lahayd sida ugu wanaagsan. Waxaan uga cududaarayaa isimada, ganacsatada, aqoonyahanka, ururada bulshada. Waxaan uga cududaarayaa daalkii badnaa iyo sugitaankii faraha badnaa oo ay sugeen ra-iisul wasaaraha iyo imaansha la-aantiisii. Aad iyo aad baan uga cududaarayaa. Waxaan rabaa inaan sheegno dowladda Puntland waa dowlad dhisan 20 sano la soo dhisnayd. Waxaa lagu yaqaanaa habmaamuus, waxaa lagu yaqaanay sharaf, waxay leedahay kala dambayn iyo nidaam dowli ah oo ciddii imaanaysa iyo ciddii hawl ka qabanaysaba ay ku timaado. Sidii wasiirku sheegay, wasiiro, guddoomiyeyaal gobol, mas-uuliyiintii dowladda ee gobolka Mudug, annagoo iswadanna waxaan halkan u nimid una diyaar garoobaynay ra-iisul wasaaraha imaanshihiisii. Waxaa runtii aad iyo aad nasiib darro u ah imaanshihii ra-iisul wasaaraha iyo dadweynaha Gaalkacyo oo loo sheegay inuu imaanayo inay u baaqato oo ay u suurtageli weydo shuruud looga dhigay in durbaan loo tumo ra-iisul wasaaraha si sawir u qaato, siday noo sheegeen. Ayna uga muhiimsan tahay sawirka dadka loo qaadayo, laga qaadayo dadweynaha la kulankoodii, waxyaabihii dowladnimo oo laga wada hadli lahaa, waxyaabihii shacabku ay ka hadli lahaayeen, inay taa uga muhiimsanaato aad iyo aad baan ay nasiib darro u tahay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo marka safarkii ra-iisul wasaaraha ee loo bixiyey socodka nabadda inuusan ahayn socod nabadeed, ee uu ahaa socod burburineed. Socodkaas oo lagu burburinayay Galmudug, lana rabay in jilaafo loogu dhigo, dhibna loogu geysto dowladda Puntland iyo dadkeeda. Waxaan u sheegaynaa marka dadweynaha reer Puntland iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliya in ra-iisul wasaaraha iyo wafdigii la socday sida ay u dhaqmeen maanta ilaa shalay aysan ahayn si mas-uuliyadu ku jirto, iyo sidii annagu aan u nimid halkan iyo maqaamkii aan rabnay inaan ku soo dhoweyno intaba mid baalmarsan.